Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr ayaa gudoomiyay shir amniga looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Cadaadey ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug oo qayb ka ah qorshaha guud ee xoreynta dalka iyo diyaarinta ciidamo booliis ah oo la wareega amniga deegaanada ciidamada xoogga dalka ay xoreeyaan. Ra'iisul wasaaraha oo warbixin ka dhigaystay saraakiisha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa faray in saraakiisha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ashirka marka uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyay afayeenka madaxtooyada Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre, waxa uuna si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabihii looga hadlay inta kulanka uu socday. Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaallada dib u habaynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhageystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culaysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaaysanayso dadaallada dib u habaynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadawgu haysto ee Galmudug. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadawgu gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug isla markaana dhowaan ay hawlgeli doonaan sidii wax xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada amniga gudaha iyo arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha gudaha iyo howlaha guud, xildhibaano, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil amni oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Shaafic Sharif Maxamuud, Star TV, Cadaad.